shirkadda Cadcad Group dalka ay dalka keenan wax raga dhameystiran quruxna looda subax wanaagsan dhageysiyaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee radio kulmiye dilsaaka lagu fuliyay in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida hore u xukuntay loona heystay qaraxyo dagaal u dhaxay laba maleeshiya beeled oo xilligan ka socday inta u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar ee shabeelaha dhexe gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan gaar ah la qaatay gudiga maaliyadda ee golahaasi oo xubnuhu iskhilaafsanaayeen al shabaab iyo daacish oo xubnuhu isaga dilay dagaal ku dhaxmay deegaano ka tirsan gobolka Gedo meedadka wiilal dhalinyaro ah oo laga helay goobaha ay shabaab kaga dagaalameen ee Gedo dawladda Burundi oo ka soo horjeesatay in la yareeyo tirada ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya al shabaab oo xalay dadka qafashay waa dadka qafashay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud maxkamad ku taala dalka Myanmar oo xukun ku riday wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters iyo tirada dadkii ku dhintay duufaanta ku dhufatay Indonesia oo sii kordhaysa Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Marka la subax wanaagsan waa isniin ay taariikhdu ku aasaysan tahay 24ka bisha December 2018 waatan Xaawe Cabdul Cubeyd oo warka subaxnu akhriisa. Abdiqani Cabdullaahi wa maasan tahay bismillaahirrahmaaniirrahiim subax wanaagsan warkii oo faahfaahsan. Dil ayaa saaki lagu fuliyay nin ay maxkamadda ciidamada qalabka sida hore ugu xukuntay loona haystay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lug lahaa Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya warkan Saaki waxaa dil toogashada lagu fuliyay Cabdiqaadir Abuukar Shaacir Maxamed oo ku eedaysanay inuu ka dambeeyay qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho kuwa ay ka dhasheen qasaare kala duwan ninka la toogtay hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashada ayaa lagu sheegay inuu ka dambeeyay qaraxyo ka dhacay hoteelka kasoo horjeedka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha hoteelka uu heliyay bar Italiya ay waliba gaari qarax siday oo la dhigay xarunta eenay ee degmada Axmarweyne ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa bartamaha sanadkii tagay 2017 waxay ka qabteen Cabdiqaadir Abuukar Shaacir Maxamed degmada Axmarweyne kolkaasi oo lagu sheegay inuu waday gaari ay ku riray yihiin walxaha qarxa intaa kadib ayaa la soo taajiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dawladda Soomaaliya dhageysiga dacwadiisa kadib ayaa waxa lagu xukumay dil toogashada saakina waa lagu fuliyay dhowr jeer ay hore ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dawladda Soomaaliya rag ka tirsanaa al shabaab oo ay ku xog ay xukun dil ah ku riday sidaan oo kale dilka toogashada ah lagu fuliyay dagaal u dhaxeeya laba maleeshi beled ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa inta u dhaxeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeelada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Dagaal culus ayaa saaka aroortii waxa uu ka bilaawday deegaanka Bukuraari oo dhacay inta u dhaxeysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Waxaan u dagaalka dhexmaray laba maleeshi beled. Haysada dagaal oo soo taagnayd maalmihii la soo dhaafay ayaa shalay waxay ku dagaalameen labada maleeshi beled deegaankaasi waxaana ka dhashay dhimasho dhaawac sidoo kale shalay galankii dambe halkaasii dagaal ku dhaxmaray mid ka mid ah labada maleeshi beled iyo askar ka tirsan militeriga Soomaaliya oo isticmaalay wadadaasi sidaasina uu dagaalka ku dhaxmaray iyadoona maleeshiyada ay ciidamada moodayeen maleeshiyada kale halka ciidamadana ay moodayeen al shabaab soo weeraray ciidamada ayaa la sheegay in ay ku dileen laba kamid ah maleeshiyada beledka isla markaana ay meedkooda geeyeen Jowhar mid kamid ah dadka deegaanka ay ku dagaalamayaan labada maleeshiyada beled ee isku haystaan dhul daaqsimeedka ayaa saaka waxa uu waramay keenin waxa la xaqiiqdaa ma santa ay saaki 12kii saac rasaasa bilaabatay labada dhinacba hubnuhu isku duunay isku adeegsan laakiin hadda waxa uu dhinbaan
marka ay hadda way soo fadhiyaan labada dhinac waxaad wili xal ina ma jiro rasaasad rasaasad oo tan deegaanka buquraarka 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 waan gartay maxaa la isku haya marka iyo waxa la isku haya dhul beereed dhul beereed dhul beereed labada dhinac arintooda waxay ka bilaabatay hadda oo ugu weyn dhul beereed waa muddooyin badan ee dagaalameen 2015 kii way dagaalameen dagaal xoogan aad dhaxmari labada dhinac dad iska dileen kadib waxa imaaday xildhibaano dawladda ka tirsan iyo maamulka gobolka labada dhinac ayaa si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimasho dhaawac ee ka dhashay dagaalka u dhaxeeya waxaana xusud mudan inay san jirin wax waawaan ah lagu dhaxdhaxadinaya labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay gudiga maaliyadda ee golaha soo qalaf uu ka dhaxeeyo Yunis Duran Cali warkan ay noo faahfaahiyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh adraxmaan ayaa xarunta fil hargeysa waxa uu kula kulmay gudiga maaliyadda biisaaniyada iyo qorsheynta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii xalay oo saacado badan qaatay ayaa waxa looga hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira xubnaha gudiga maaliyadda iyo sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhageystay talooyinka xubnaha gudiga maaliyadda kulankii ay wada yeesheen ee ku soo bandhigeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in howlo muhiim ah ay hor yeelan xubnaha gudiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loogana baahan yahay in si degdeg ah ay u qabtaan howlahaasi xubnaha gudiga maaliyadda ayaa ku kala qaybsamay toddobaadyo ka hor arrin la xiriirta musuqmaasuq oo ay ka soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir waxaana arrinta ay abuurtay in gudoomiyaha ku xigeenka koowaad Abdulwali Sheekh Ibrahim Mudo uu sheegay in la kala diray dhammaan xubnaha gudiga maaliyadda waxaana taay sababtay in khilaaf uu ka dhex dhasho gudoonka sare ee golaha shacabka xubnaha gudiga maaliyadda ayaa looga fadhiyaa inay soo bandhigaan miisaaniyada iyo qarashaadka ku baxa dawladda sanad waliba iyadoo xusid mudan tahay in sanadka 2018 uu marayo meel dabayaaqa ah dawladda Burundi ayaa ka soo horjeestay in la yareeyo tirada ciidamada ka jooga Soomaaliya Maxamed Axmed Tuuri yari warkana ino faahfaahiyo Dawladda Burundi ayaa ka hortimid codsi uu u diray ururka Midowga Afrika kaasi oo ahaa in ciidankeeda jooga Soomaaliya ay ka dhinto kun askari ugu dambeeyay 28ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda afayaanka ciidamada Burundi Colonel Fribert Bayerkeke ayaa waxa uu war soo saaray ku sheegay in uu waa in dawladdiisu ay Midowga Afrika weydiisan doonto in Trosiman ay hawlgalka Soomaaliya ka dhimaan dhammaan dalalka AMISOM ka tirsan waxaana uu sheegay intaas bedelkeeda aan lagu koobi doonin buu yiri askarta ciidamada Burundi ee jooga Soomaaliya Dawladda Burundi waa waddanka labaad ee ciidanka ugu badan ku leh howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM dawladda Soomaaliyana ka caawiyay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga waa 5400 ciidanka Burundi ee jooga Soomaaliya waxaana Midowga Afrika uu codsaday in kun askari laga yareeyo dhamaadka bisha labaad ee sanadka soo socda kadib shir gudiga isku xirka howlgalka AMISOM ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa bisha November ee sanadkan qorshaha loo dejiyay ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhigayaa in ciidanka si tartiib ah dalka looga yareeyo Midowga Afrika ayaa waxa uu doonayaa in dawladda Burundi ay kun askari ka saarto ugu dambeeyay 28ka bisha labaad ee sanadkan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya hase ahaatee ciidamada Burundi ka jooga Soomaaliya ayaa arintan soo dhaweyn waxaa warbaahinta qaar ee caalamiga ah ay daabacayaan in talaabada Midowga Afrika uu ku yareynayo ciidanka Burundi si gaar ah ay tahay mid la doonayo in lagu ciqaabo dawladda Burundi oo lagu eedeeyay inay xadgudubyo bani aadanimo ka geysatay waddankaas waana talaabooyin dhowra oo la sheegayo inay ka yimaadeen codsiyadooda markii hore dalalka howlgalka maalgeliya oo Midowga Afrika uu ka mid yahay waxaana waa Midowga Yurub uu ka mid yahay dalal dhowra oo ka tirsan Midowga Yurub ayaana horay waxa ay dawladda Burundi ugu eedeeyeen inay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha ee waddankaas waa maalsuntahay maxamed al-shabaab iyo daa'ish ayaa xubno isaga dilay dagaal ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka gedo iyadoo meedadka wiilal dhalinyaro ah laga helay goobii ay shabaab kaga dagaalameen ee gobolka gedo abdiqani abdullahi ayaa faahfaahinaya warkan tuulooyin hoostaga deegaanka Cilcad ee gobolka gedo ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray xalay iyo shalay ba xubno ka kala tirsan al-shabaab iyo daa'ish dagaalka al-shabaab iyo daa'ish ayaa waxa iskaga dileen xubno ku dhow 10 dagaalame sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeyay deegaanadaasi naga soo gaaraya labada dhinac dagaalka ku dhaxmaraya Cilcad ee gedo ayaa bilowday habeen ka hor iyadoo ay xusid mudan tahay ilaamintii maalmo ka hor ee afayeenka al-shabaab sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu saameeyay shacabka meelaha lagu dagaalamayo
meedadka laba wiil oo dadka deegaanka ayaa laga helay halka loo yaqaan la helo oo qiyaastii 8 kilometer u jirta deegaanka Cilcade. Magacyada wiilasha meedadkooda la helay ayaa waxaa lagu kala sheegay Cabdullaahi Yuusuf Ismaan iyo sidoo kale Ibraahin Cabdi Diiri, waxana marka la dilay waa xilliga la dilay ay wateen mooto. Tuulooyin hoostaga deegaanka Cilcade ee gobolka Gedo ayaa waxaa dagaalka uu ku dhixmaray xalay iyo shalayba xubno ka kala tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu soo warramayo in dagaalka labada xubnood u dhaxeeya uu sii korreeyo. Dagaalka waxaa u yimid kadib markii habeen ka hor Al-Shabaabka halkaasi ku sugan ay u kala jabeen labo, isla markaana xubno ka tirsan Shabaab ay ogaadeen in xubnaha la joogaa yihiin Daacish, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Waxaa dagaalka sii horinaya sida lagu warramayo iclaamintii maalmo ka hor uu dagaalka ka dhanka Daacish iclaamiyey afhayeenka guud ee Al-Shabaab Ali Dheere. Al-Shabaab ayaa xalay dadka qafaashay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiwali Tooxo. Wararka laga helayo deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab saacadihii la soo dhaafay tirada dad ah ayaa ku xirxireen deegaano hoostaga deegaanka Ceelhele ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka la xiray oo gaaraya 6 ruux oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa loo haystaa in ay ka dambeeyeen dilal ku saleysan oo yin qabiil oo ka dhacay deegaanka Ceelhele, sida wararku inagu soo gaarayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay ku adag tahay inay nooga waramaan waxa dhacay ayaa sheegay in dadka si loo kaxayay degmada Ceelboor ee gobolka Galgaduud, mana looga sida ayaa ka yeeli doonaan dadka Al-Shabaab ayaa ka haysteen. Waxaana intaasi ayaa raaciyeen in loo haysto kaliya dilal gaadmaha oo salka ku hayaan oo yin qabiil oo ka dhaca deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Ceelboor ee gobolka Galgaduud ayaa ayaandaro ku tilmaamay dadka aan waxba galabsan oo ay Al-Shabaab ay iska kaxaysteen, wuxuuna maamulku u sheegay in shacabka ayaa iska dulqaataan ilaa inta gacanta lagu dhigayo. Qaybaha Al-Shabaab ayaa ka arrimiyaan ee ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Warka subax ee Radio Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Duulimaad raaxa leh, degdeg siimaya ammaano, Air Djibouti u doono. Maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa xukuntay ama xukun waxa ay ku riday todoba sano waxa ay ku riday laba wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka Reuters, kuwaas oo muddo hal sano ku xirnaa magaalada ama gudaha Myanmar. Wariyashan xukunka lagu riday ayaa lagu eedeeyay inay baaritaano aanan la ogolaanin ay ka sameeyeen ama ku sameeyeen tacadiyada lagu la kaco muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Go'aanka ay dowladda Myanmar xukunka ugu riday labadan wariye ayaa waxa aad u cambaariyay hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ku tilmaamay go'aankan inuu yahay mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Indonesia ayaa kooxaha qaabilsan badbaadada ay sheegayaan in dadka ku dhintay tsunami-di ku dhifatay dalkaasi ay gaarayaan 281 ruux, halka dadka ku dhaawacmayna ay ka badan yihiin 1000 ruux. Sida ay sheegayaan kooxaha qaabilsan badbaadada, waxaa jira 19 ruux oo weli la la'yahay. Dowladda Indonesia ayaa dhacdadani ku tilmaamtay inay tahay musiibadii ugu darnaa ee dalkaasi soo martay tan iyo sanadii 1920-kii. Madaxweynaha dalka Indonesia ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay duufaantaas, isagoona amray dhammaan shaqaalaha dowladda inay caawiyaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi. Gudahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Radio Kulmi Muqdisho aad kala socoteen qiyaar waa nagaynta. Cidii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiya.com. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Baladweyne waxay naga maqlan karaan Radio Wadani, hadii aad joogto Gaalkacyo Radio Hayaan, Cadaado Radio Cadaado, Mareykanka Soomaali American Radio, Nabadgelyo.